madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden ayaa soo dhaweeyay ansixinta xubnaha golaha Senate-ku ay sabtidii ku meel mariyeen 1.9 trillion oo loogu talagalay gargaarka dhaqaale xumida ka dhalatay COVID-19 ayaa sheegay in talaabadaasi ay ka dhigan tahay in lacag dhan $1,400 ay heli doonaan inta badan muwaadiniinta dalka Mareykanka isagoo ku sugan aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa uu sidoo kale sheegay in dirista lacagahaani ay bilaabmi doonto isla markaana qodobada xeerkani uu soo dejin doono soo saarista iyo sidoo kale qaybinta talaalada ka dhanka ah cudurka COVID-19 xeerkan ayaa sidoo kale waxa ku jira lacaga dhowrka bilood ee soo socda la siin doono dadka shaqadooda ku waayay masiibada COVID-19 lacago lagu kabayo ganacsiyada yaryar iyo sidoo kale mid kirada lagaga bixinayo dadka aan awoodin konton mudane oo ka mid ah boqolka ku jira senatka dalka Mareykanka ayaa ansixiyay iyadoona ay diideen 94 xubnood mana jirin hal xubin oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga oo codeeyay ansixinta xeerkan golaha senatka ayaa madaxweyne Biden uga dhigan guushii ugu horeysay ee sharci dejineed tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 20-kii bisha January 2020 xariir ku sar telefishinka Star Hargeysa.